وقت بدن بالا قهد ما حل ما ما وناكس لكن هذا ددكو كما تكنا اشياء لقار كود ان ما لو وداركو مثلا بينتو ان حنت هاي ولا ودا يقانا هديا لكدغو توغد وين حنت هاي ولا ودا يقانا هديا ان د قف قف ديلو وين وحو يحي ولا ودا غرنا ميل بدن او حمها او ليسل غرسي وي جيره لكن واحد بدن او حما او ان ليسل غرسنينا وي جيره انو ددكو اي كو كلي تغييه marka arimahaasi waa arimaha ku amaanta adduunyada carqalad الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كنت هبون داود يلي لهانتي ميل كاستو ادنيد دالاد اذا كجوغتان كوسو دووادا ميد كلو كميده برنامج كاني تخنا اها اي قلن يلا كلانكا قراغا برنامج كاني وحاينو ديريدا كوساري دونا موباين كولا فغوري دونا دغره لا ماغا بخاي ددكا مخا كدخيا وحا برنامج كاني ايغو مرتي او يلا قيب قادانيا قراغا بوغاسي وحسن جامع ياسين وهرين حسن كسلو سي بي تي في برنامج قلن اول ما سنتين سي بي تي في خاصه برنامج قلن هي مرتقات كان في عن هذا القدق ومرتقادين افكار كم اذا بو كان كغا حدلو اد بان غو فرحسن هينا وانا حنان ونكسن سلاي هاي ددك وخا كو غاري كارسا هذا القدق وحي دي قرال لا سمعيو يو يي اسكو خير كنو عاني وحوين بي وخا تاريك adiyad adba ma santa waxa ku soo socdaa qaybaha kale barnaamijka ee balugu horeen qoraa waxaad si guud noola wadaagtaa xogta iyo fikradda uu sidoo buugani ma sanid harta de weynu wardaan salaamaya dhamaan daawadayaasha barnaamijkan daawanaya dhamaantood waxaan jeclaan lahaa inay bal dadku buugan akhriyaan haday waqti u helaan ama ay heli karaan isaga balga yaaba inaanu marka qaar kood meel qaar kood aanu ol ee taka badi de marka buug la qoraye cidi buug ka hadlayso dabcan qof walba u jeedo u qora way yar tahay buugaga u jeeda waxa aan lahayn buugana sida de magciisu ka dhaxay ka muqataba oo ka hadlaya dadka guud ahaan nolosha bini aadamka dewa xaqiiqad jirta aadamigu inuu tan iyo abuurkiisi ka fikirayay sidoo horumar u gaadhi lahaa noloshana u fududeyn lahaa horumarkuna dewa saad basay nolosha u fududaatay adeegu u fududaado dulci ugu weynay buuganna markaa waxay ahayd bal halgandheer baynu ku jirraay inaan la dareemo bal dadka iyo waxa ku xeeran iyo dabeecadahooda iyo sida aynu bal hadii la ka dhigo muxuu ahaa nolosheenu u dhisan tahay iyo sida aynu maaragtay halka ugu fudud ee aynu isleenay waa ka geli kartaan horumarka nolosha bulayde ayaa ka mid ah marka arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya ayuu soo qaadayaa buku oo matalan khaasatan waxaan xoog la saarayaa dadka oo muxuu ahaa aan isleeyahay waxay ubuc u tahay muxuu ahaa noloshaba waxaa ubuc u ah dadka markaynu ka hadlayno dadka hadii jeer waxaynu nidhahnaa muddo weynu aragnaa waa dad iyo waxaan dad ahayn baynu ayaynu isu kala saaraa marka dad markaynu sheeganayno waxaynu noolaha kale aan dadka ahayn kulliidna inaanu inaga hooseeyo inaga caqli yar yahay oo waxaanu kulliidna marka matalan marka aynu dadka qaarkood la hadlaynaa waxaanu dhahnaa war geeda qofkaasi dad maahay
أما وحلا إلى هذا وحول حيوان بلا إلى هذا يقف كحولها وحسين هذه الشر يسكن رهنا ما كأني قاعد أدعو في سات وقف كي واتت وفترة دي بين آدم ك وديك سو شيء حتى أنا وحلا يقول لي ده تطمع هلك وحكم وقته وحبه كشرة aan ahayn dadku inaanu ahayn shakliga iyo muuqaalka ay wax ku leeyihiin waayo qof ma inaanu nidhaahdeen de dad ma waa markaynu muxuu ahaa marka aynu hadal ka dhigo marka aynu de qofka sheegayno muxuu ahaa liidaynay waxaan ku sheegnaa marka xayawaankaas marka halka waxa ka muuqata wax qofnimada ma dhaafsan abuurka iyo shakliga iyo tafiirta aynu ka soo jeedna wax kale oo ku la dhayn oo tilmaamaya mahadiya la ka dhigo muxuu aha qeexaya dadka inay ku leeyihiin marka waxaas waxa la waxa weeye waa dadnimada dadnimo waa dad iyo dadnimo oo sifadiya marka dadnimadu maxay tahay bay noqonaysaa marka ay isweydiin dadnimo maxay tahay marka aynu leenahay qofka dad maaha waxaynu ku liidaynaa waxaanu ka soo bixin muxuu aha hadii alla ka dhigo maxaan ku tilmaamaa dee waxyaale laga rabay iyo qiyam laga doonayay ayuu baal weydaasay iyo kaalintii uu meesha ku jiray iyo waxbuu ayuu baal weydaartay oo marka yani isagoo qofkii marku waxaa baal maro ama uu ku dhaco qaladkaas ayaa lagu tilmaamaa qofkaasi inaanu muxuu ahaa dad ahayn marka dadka waxa ku laadhan waa hadii alla ka dhigo qiyam iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn waxaasaa ku laadhan qofka oo qofnimadiisa taam yeela marka qofku hadduu ku dhaco ama hadii alla ka dhigo maaragtay ka soo bixi waayo xilalkii kale ee saaraa baa marka qofnimadiisa wax laga sheegaa marka dadku maaha shakliga iyo hadii alla ka dhigo maaha muxuu ahaa abuurka uu ka soo jeeday iyo tafiirta uu ka soo jeeday iyo qaabka uu yahay iyo waxaasoo dhan maaha ee dadka waxa weheliya muxuu ahaa arrin kale oo arrinkaasina waxaa markaa la qadarinaya ee aan marka qaarkood muuqaneen la taaban karayn ayaa ku laadhan marka bini aadamka waa laba arrimo isku laadhan qofkii iyo labadaasi hadday iswaayaan waxa wax ka dhinmayaan wixii aynu sheeganayn ee ahaa dadnimadii ama dadkii marka dadkii haddayn wixii labadii isku laadhnaa marka waxaan ku dhacaynaa wixii aan dadka ahayn marka ama xayawaan ha lagu sheega ama wax kale ha lagu sheega wixii aan dadka ahayn marka waxa dadka dhimada waxa weeye marka labadaa lifaaq baa ayaa aad u muhiim ah aynu inaguna garab marnaywaqtiyadan dambaan aad aanu loo tixgelina loo haystaa inaanay macno badan balahayn waa tahay qur-aad baad mahadsan tahay dadkii baad ka soo sheekaysay iyo sifadii iyo guud ahaan fikraddii buug guusiday dadka haddaba maxaa ka dhexeeya waa su-aashu isweydiinaya buug horta dadka deewaaniga kuu sheegayo dadku waa muxuu ahaa waa arrinka halka aynu doonayna inaynu ka galna ee aynu eegna bal muxuu ahaa haddii alla ka dhiga dadnimada cutubaa sheegaya dadka maxaa ka dhexeeya cutubkaa markaad muxuu ahaa haddaad aragto dib u eegto waxaad ku arkaysaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin matalan tusaale ahaan qofku haddii uu isku fiirsado dee min maalintuu dhashay ilaa intuu nool yahay ama intana aad weyntahay aad nooshahay bal subax ka soo qaad subaxda ka mid ah bal eeg muxuu ahaa inta arrimoodee aad qabsato mid walba muxuu ahaa waxaad ku qabatay bal eeg matalan kaba soo qaad inaad aroortii hore toostay aroorta markaad toosto
هذه الكلام مركب واحد لك عيسى وحلقة يا باينات صباح هوري عاد نلك يركو أجيا لا تعرفه هذه واحد كلها تهوني نتعب تي سويتش كاس ودبي تناول لك يركوبة لك كاس يركو كي من هذا سويديسو ومرك وهوري سحر كذا دير بكو كان ومرك هذا مشين باب حيا ومسد هذا قف بدول تاعن هري هبين مشين لا شدال بالغ شوي هذه الكلام مشين لا سمي يعني واحد أركى يساب مو هالسلسلة دير أو ما نتودن عادن كده مانين إن عدة سكاجة صوشة قيسة ليت كاير إن كوشتو كاب صوب بحسب حيوة صوب هذاي قرعة بعض فريستها بل واحد عنا يسك كفك وها أنت قاعد عنا يسأل واحد ياري ده مثلا كوب شيء هاي نقص قاعد دونا إن كوب كشاي هو قد عبيس إن نقص قاعد دون كوب كيف كوبين هاي بيو عانو مثل سونكور وحلقة يا با علين بل انت قفة انت كسو شقيسي كفك عانو هالكي كي مادين يا صول لسا يا دقا يا صول دقا يعني كو سو قادي سونكور تو هالكي كاتمد يا سميي وشدي لغو سميي مركب كي سو قادي يعني عدي كسو شقيسي كي نجيب بعيو شركها بي هالكي كي مادين قصر دهي سو مرين عيلا شير لقودي وحا صول دان مركا اتساو فيرستو وحد اركيسا شيء غير اني ملايين قف ay kasoo shaqeeyay marka dadka qofku ma la noolaan karo la aanti dadka inta kale haduu si raahdo noolona koob shaaha karsan kari maayo waxba aan kari ma marka dadku waa sida shinnida oo kale shinnida baasha la ilaaga gurt bay leedahay baa la ilaa oo ay meel ay lagu xareeyo shinnidaas waxa weeye hada xabad shinnida dibadda u baxdo istiraado adeer la kadigo kulidaan noolo noolan karimayso waayo inta kala dhanba u shaqeysa iyada marka bil aadam kuna sidaas ayuu nahay wa shinni meel ku wada nool bal tusaalaha kale midalan asoo qaadi karo waxa kamida magaalooyin baynu ayaynu deganahay magaalooyin kamayn ka soo doonay dhulku miyuu nagu yaraaday ma muxuu ahaa ma isticmaal bay naga dhaxeeya mararka qaar kood wiin istilaaba magaalooyin ka marka waxyaalaha ay nagu soo ururiyo waxa kamida adeegyo dhan baynu ka helayna marka waa guridigii shinnida oo kala noqonaysa magaaladii cidda dibadda uga baxda ee aan koox yar ahayn dad urursan ahayn way ku adkaanaysa noloshu inuu dhammaysto wax kastana inuu isagu qabsadaabay ayay noqonaysa marka dadkii isku ururka iyo isku shaqeynkaas ayaa ka dhaxaysa hadii la ka dhigo qofna qof kale la'aantii noolaan maayo marka marka soo eegto wax soo oranaysa adigu hadaas eegto dadka inta kale oo dhab aday ku shaqeeyaan waa xaqiiq waayo waxa adiga qabsanaysa oo dhan hadaan la karo waxa ka shaqeynaya dad qofka cilada maray waxa imika magaalo ay is weydaarinay imina xaqaa u cararay imina xaqaa u cararay bal magaalada u fiirso mid qof kasta dhinac buu cararayaa oo xiqsan yahay waxa uu ordayaa oo cararayaa waa adiga waxa laga yaabaa kii beri quraacdii aad cuni lahayd sameynayay ay aimka ku dhaafay oo raadinaya wixii aad adiga muxuu ahaa haddii alla ka dhigo ku diyaarin lahaa quraacdii ku diyaari hadday khudrad tahay hadday muxuu ahaa hilibta hadday caano tahay hadday biyo tahay hadday shaah tahay mid walba dhinac buu cararayaa waxaa dadaheesaa u kala jeeda ee bal magaalada marka dusha laga eegeeg gaari yarba dhinac buu cararayaa milaq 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 dadkaasi waxay u shaqeynayaan qof walba inta kale ayaa u shaqeynaysa een markaan halka yar dul istaagno een qof kasto adeegay oo een shaqo qabanaya een waxay u muuqataa in soo danaysanayo oo markaasi dheef ama lacag ka helo ama wax kale ka helo isagu dheefsanayo een buuguna moodo aasiim ka istul taagtay wax leey dadku waa inay shaqeeyaan arintaas sidee soo jaan qaadsa waxna waa muqaalka guud waxna waa asaliyada muqaalka guud qofku isaga shaqeysanayo lacag buu shaqeynayaa oo waa internet shaqeynayaa oo waa maxaan ku tilmaamaa waa qiimeynta lacagtu waa qiimeynta qofku wuxuu qabtay ayaa loogu qiimeynayaa loogu abaalmarinayaa si dadku ay adeeg fiican ugu qabtaan qofka kale marka waa abaalmarin lacagtu shaqadeedii laakiin maxsuulka ka dambeeya waxa uu weeyaan qofkaasi inuu dadkan kale u shaqeynayo waayo lacag buu helayaa isagu laakiin adeegii uu qabtay iyo wixii uu qabtay iyo cuntadii uu soo saaray qof kale cunay oo matalan haddii aad soo qaado kasoo qaado muxuu ahaa matalan inaad loox cuntay
لحوحتي دي قفكي كشقي بتوص ما يعفعن قفكي دبي كشقي لحوحتي ما يقتوص ما يعمل لكن أذيجي عناي بتوص قوة أنفع إذا جو حلسيون قبل جد العجات مركب قبل العقد وقبل جد لو جد هلق علي أما كل سنة إن قفكة أذيجي سل كرديو أذيجي سل كردي مركب لقي ما دفع يدي أساس شرطي إنه قف بقف كلو ليه حتى هيرد قرسيسي إن قفك بنادم كان تذكر على سو شقينيان مثلاً قلدلولوين يه على سب بنادم كان قفك شخصي دي سكويه وارد أي تبني بنادم كله بدنا نعبوليه أما نلوش إنه لبد نعبين لا حركات بينو سمينا نا دغدغ بينو سمينا وح بينو سمينا نا وينو حضلينا وينو محوها هدي على كده قو مدوين بينو سمينا نا وح بينو صوصارينا وح أي نقبناينا أردامي دنا ونكسني دنا حبا ولي قفكو أما هو تشيدو أما يانو أمارتي ودن لهاني مكا بنا آدم كل بد نعبي نسكولانا وحن نسكولانا دنا موها هديا لكا ديغو نولوشي نقوحن يو دنا نولوشي نمتلن ونكس مكا مثلا أنو وحن أمسان هاي شاي كستو ما تقول دعا وقفك لديبسادو وكي ما داون آدم marka aadamigu dhinac xun iyo dhinac wanaagsan isoo qofku ma laha aadamigu ma laha laakiin amalkiisa amalka aadamiga ayaa dhinac xun iyo dhinac wanaagsan bale hadbana nolosha dhinaca u badato ayu mahsuulkeedu noqonaya way aadamiga xarakaadkiisu haday dhinaca aan fiicneyn u badato nolosha dhulkaasi hoos bay u dhacaysa dadkaasi way haday u badato dhinaca waa wanaagsan nolosha dadkaasi korbay u kacaysaa oo way hagaagaysaa marka bani aadamku maanta waxaa lagu dadaalayaa oo aynu doonaynaa in aynu yareyno dhinaca xumaha iyo camaliyaadka xun ee aynu sameynayno inaynu yareyno oo inuu guuro halka muxuu ahaa hadii halka dhinaca wanaagsan matalan tusaale ahaan hadal baynu sheegnaa hadallada qaarkood baa a waa wada hadal hadalada qaarkoodna anfac bay leeyihin oo matal hebel oo qofka halkaa inoo qabo beertaaga soo qod oo ka halkaa gee oo meel heblaye gee oo halkaa camaliya hadalada noocaas oo kale waa hadaliyo wanaagsan oo dadkii wax ku taraya laakiin hadalada beenta ah matal marka leeyahay camaliyaadkiini labana hadalada beenta ah oo kale waa dhinacyada camalada xun bay marayaan oo dabeeto nolosha way la hadhayaan dhinaca kale bin aadamka xataa xanuunadu xataa waxay ka yimaadaan dadka gudaheeda xanuunadu dadku bay u kala guuraan xanuun cirka ka yimaadaa ma jiro xanuunku qofkan iyo qofkan ayuunbuu u kala baxayaa oo isugu guuraya ama wuxuu ka dhalanayaa cadho ka dhalatay camaliyaad adigu samaysay oo qofkii matalan dad gaajo u baqtiyeenu aragna ama dad gaajoonayo oo dawarsanayeenu aragna dadka dawarsanaya xilkoodi waxa ka soo bixi waayay dadka intiisa kale xilkii ay looga ay lahayn in loo shaqeeyo oo loogu adeego muxuu ahaa oo isna dhinaciisa marka dadkii baa ayaa ka soo bixilaa marka camaliyaadka aynu sameynay qaarna waa dhinac xun bay leeyihin qaarna dhinac wanaagsan bay leeyihin marka nolosha aadamigu waxa marka de ku dadaalaysaa inay hadda la ka dhigo muxuu ahaa dhinacan u guurto laakiin weli dadkii baa waxa looga taaglaayay inay xumaa yuhu dhinacii xumaa ay qora sidee bay ay ugu haboon bay kula tahay in labadan is waafajin karay midna ay taban tahay midna ay togan tahay falcelinadii bini'aadamka horta waa arrin dee bani aadamka guud marka laysku eego arrintaasi dee waxay soo gelaysaa maxaa xun maxaa wanaagsan ba ayay arrintaas soo gelaysaa oo falsafada dhaadheer iyo waqti badan baa laga hadlay maxaa xun maxaa wanaagsan laakiin haddana dadku kama takana ashyaada qaarkood in xuma loo wada arko matalan beentu inay xun tahay waa la wada yaqaanaa haddii la ka dhigo tuugadu inay xun tahay waa la wada yaqaanaa haddii in dad qof qof dilo wuxuu yahay waa la wada garanaya meelo badan oo xumaha ah oo laysla garsay way jiraa laakiin wax badan oo xuma oo aan laysla garsanayna way jiraan oo dadku ay ku kala tegan yihiin marka arrimahaasi waa arrimaha ku ammaanta adduunyada carqalad in dadii weli ay rumaysan yihiin oo dhex dabaalanayaan xumihii iyagoo dhex dabaalanaya wixii xumaha ay haddana u haystaan
إني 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 وناجيه إن بدن با لاي نقله هلا يرسل بالصوت دراي عدو البول إنه صوت دراي ولي دقة عادي جبنا آدم دقة عادي يجيبو أيو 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 كشرة واي هراين وقع إحنا تدني مضى يو واحد هاي بلادي سيفا فهنيا فرق النوعية بود حيوان ذكرنا طاسكا iyo xayawaanadka kale koonkani wana nool horta waa tan muxuu aha hadalkana ku bilownay aan bilaan ku waxaanu nirahnaa waxaanu nahay adeela ka dhigo de muxuu aha de waxaanu nahay dad ka sare wax de nool ka duwan noolaha kale laakiin muxuu aha noolaha noolaha kale ka duwan baynu nahay la soo karaameeyay haddii laakiin karamooyinkeena dhulka ka tuuro oo aynu qaadan weyno ta karamooyinkeena de dhaamimayno muxuu aha xoolaha bahaynti kala dhaamimayno oo in kaliidanaba suura gala matalan muxuu aha karaminta ugu waaweyn aan islaay karamada ugu weyn aynu haysanay waxa kamida muxuu aha hadalka waxa islaay waxa yalaha uu ka duwan yahay aadamigu xayawaanka oo matalan هذي قفل ويدية ما أنت ولا يلا هذا بحين تذكر حولها كجد وين واحد جاي يبغى يقول أوه كعقل بدنا واي وسؤالش واحد حاله عقل ما لم يه يعني عقل الهاي يعني قرش هذا عد أدوه له هاي عن الهاي أنت اسم لها ما مقرصونا نف كحولي وحجرنا يا وحا وعنا يا إيه وحا عنا جيت كسونتا أي وابي نوقع بديا بيجي جيت كسونتا أي وقرنا يا جوي يسين كهيدو وقرنا يا حيوان كاسين رنا يا كاكر أو علوية هذه على قرنا وقرنا يا وحبذن وحبذن بالغ يا باين أي حيوان هذا كود إنك جب حيل ديرينو أي إنك جب في عيه وقدرت كمثلا وحلقوش حيوان هذا قهر كود حتى أنا يتريما dareemayaal sare ay leeyeen oo dhulgariirada iyo ay dareemaan oo inagu inaga iska qaflad kaga jira ay dhulgariirku inagu dhaco iyagusa laakiin ay ka sii cararaan oo ka sii diyaar garoobaan marka xayawaanku lama odhanayaa waa caqli leeyihiin laakiin way leeyihiin garashadii iyo caqligii ay ku kala saarayeen waxa iyo waxan laakiin wax ka dhimani waa hibada muxuu aha hadalka waxaan lahayn wax la yiraahdo communicationka ayaan lahayn muxuu aha xooluhu marka bin aadamku laakiin wuxuu leeyahay communicationkii hadalkiiba la soo siiyay laakiin hadalkiiba aad moodaa inaynu inagu ku ciyaareyno oo aynu hadal ka dhigo baabiyeyno hadalkii qiimaha lahaa ee aynu kaga duwanayn xayawaanka intiisa kale ayaan bal loo aabbayeelay bal u fiirsada maanta hadalladeena hadal aqlaasay meel walba ka haynaa waa karaamadii la inta soo siiyay ee hadalka qiimaha lahayd waxa laga suurtowda haddii aan kariga xayawaanka hadii la weydiin lahaa inay nala yaabi lahaayeen warba waxaan karaamada siday bal wax u galayaan eega maxaan idhaahdaa maanta maanta hadii nin lacag dollar ho saa u jeexjeexaya haddaad aragto soo lamaad yaabteen karaamada la soo siiyay dollarkii wax walba ka wanaagsan dahab iyo wax walba ka qiimo badan waa waxa aynu dadku nahay waxa aynu karaamadan ku leenahay marka hadii wixi hadalka la ilaalin waayo oo la marin waayo meeqaankiisa waxa weey dee waa muxuu aha dabxad ku sameyn lahaa adigu nin saa ama dildilaacin ayaa dab wax kalaan ku sheegay garan bumaaye maxaad ku sameyn lahayd marka waynu ku ciyaarayna wixii muxuu aha karaamadii la soo siiyay aad iyo aad qoraa xasan haddii hadalku ahmiyadda aad sheegtay uu leeyahay bal ka waran qofka isagoo luuqado kala duwan bartay amaba ku hadla iyo muxuu faa'iido dadkii kala dheeriyay qofkii luqadkii ku hadlay horta de waa luqadu guud ahaan luqadaha iyo hadalku way yar kala duwan yihiin hadalku waa yaani muxuu aha de waa karaamada la soo siiyay ee aanay lahayn muxuu aha xayawaanku xayawaankii dhawaaqayay leeyihiin ay matala isku gartaan laakiin sideena hadalo badan oo weedha ah oo macno badan sameynayo oo haddii aan la ka dhigo muxuu aha ku sheegaya ima qofku markuu sheegayo ila hadlayo waxa isaga ku qarsoon oo maskaxda ugu jira buu soo saaraya oo maanta haddaan ku tilmaano muxuu aha sidan kombyuutarka maanta si fiican calaamad fiican tusaale fiican inoo ah kombyuutarka waxa gudaha ugu jira garan maysid bal matalan laakiin markuu la print gareeyo wuxuu soo matagayaa wixii matalan gudaha ugu jiray ama screenka marka laga daawanayo
marka maskaxdii oo kale marka ay wax weyn sidii wax muxuu aha aaladii computerka gudaha ku jira afkiina waa hadii halka dhigo u print gareynaya marka hadii marka hadalku waa wax ay ka soo kala oo laakiin luqaduhu waa dhawaaqyo kala duwan waa dhawaaq kala duwan oo qofku marka inta soo luqadood yaqaana waa uu macaamiladiisu bay kordhinaysa laakiin hadalku ma kordhinayso hadalku waa waxa aynu wada leenahay karaamo guud oo la soo siiyay oo ah waxa ما تهي عيب عم بقول دلولين إلى هذه مشرة. دكتور دلولين كي نجا ويلين محوها كرابة دكتور دلولين يل ملها. دكتور دلولين كي نجا ويلين. دكتور دلولين كي عن ويلين أو حوي هذا الله دي وحو وها معنيه دو إن هدي على كده كو صور كروح عن كفكرة يو عدنا عد عملوا بدلي كرتو. ومثلا محوها ما كان كده وحا يو حا سوق أبو waa diga dhaqaaqay hawshi soo qabanaya amal u bedelay karaabada marka hadaan sida qaldan u isticmaalo oo aan ku iraado adoo halka fadhiya cadawba halka ka soo socda ficilka sameeyna samxu noqonaya mid wax kharibay marka inaga ku xumay ayaa karaabadeedu si xun u isticmaalayna oo been ka sheegayna wixii aad ogeyd halkan kugu qarsoonaaba ayaad been ka sheegaysaa marka hadii bal ka waran haddaad maanta tiraahdo printer muxuu ahaa aad wax u dirto tiraa print gare oo u print gareeyo waxaan wixii aad u dirtay ahay waa mar subhaanallah marka printer been sheegaya bal ka waran seebeen uu la dhaqmi lahayd marka bini'aadamku waa sidaa waxa weeye beenti ama khayaamadii ama waxyaalaha caynkaas ahay naga mamnuucahay waa waxyaalaha dilaya karaamada bini'aadamka halkan qodobada yar baa ku qoran oo xikmada yar oo aynu aan ku jira muxuu ahaa bogosyo aan geliyo ay metelan ka mid tahay muxuu ahaa karaamada hadalka maxaa baabiiya wax baabiiya beenta wax baabiiya marka haddii hadalkeenna laga waayi lahaa waxyaalaha caynkaas oo kale nolosheena wax badan bay iska bedeli lahaa bini'aadamku hadalka ma lumin karaa haddii uu hadalka ka lumiyo oo uu meesha ka baxo ilaa waa alaamsa karaamada u dheeraa baxiimta kale waxaa lagu tilmaamaya ma su'aal aad u muhiima u baahana philosophically philosophy dheer weeyaan oo muxuu ahaa in la isweydiiya ay mudan tahay oo karaamadu ma waxayna la dhashayba ay oo inagu dhex jiro oo haddii la ka dhigo muxuu ahaa gaalada waxaana tiraa inbuilt miyay inagu dhex dhisan tahay oo yacni inagu naban tahay mise waa wax aynu lumin karo matalan tusaale ahaan hantida bini'aadamku hantidu waa wax qofka ku lamaan oo uu isagu leeyahay oo muxuu ahaa matalan hanti aan ilaama baamisa ama qofku dee maaragtay lacagta ama waxaan kaas qala waanu lumin karaa waanu haysan karaa wax ku xiran maaha isaga oo dee la gudgelaya maaha laakiin uu lumin karaa hadalku markaa ma saasoo kala oo waxaan lumin karo mise waa wax muxuu ahaa nagu dhisa marka hadalka haddii si fiican looga faa'iidaysan waayo oo la xumeeyo waxaa suurtagal ah inuu lumo mid tusaale yar ayaa ku jira muxuu ahaa bugana kusoo qaado iska balaawaala tulaasaalaha waxaan ku tusaaleynayaa laba arrimood arrin waxaan ku rabaa inaan ku tusaaleeyo hadalku qiimaha uu ku leeyahay horumarka dalka dadka iyo inuu lumi karaba matalan waxaan dhihi laba kooxood oo dee isku mid ah oo dee ka kooban rag iyo dumar baa laho matalan dee da isku mid ah dhinac walba iskaga mid ah ayaa waxa la kala geynayaa laba meelood oo barwaaqo ah oo wax walba yaala halkan wax walba ka helayaan qoladana halka ay wax badan ka helayso labada qolo waxay ku kala duwan yihiin qolana waa qolo run low ah oo runta sheegaysa oo hadaan ka dhigo dee hadalkii aanu been uga baxay qolna waa qolo aan aqoon
رونتي يا بنتي يا بلانتي يا حديد الردي لبدي قول مرك اي شقدي بلابا دبعا مرك ميلا تقول شقال قيب سني حلو ادو حاسوق بور ادنا هبلو حاقبو كاكلو حاقبو ساقبو اي وحاي سولان نمادو مرك مثل ماشي مرك لا تقول بيا لو تريا قول انت كرنيسا قول غوري ديسا قول بو حبا لو تري دور قولدي رونت شيغيس قيد ولب هلكي وي وي بوخينيس لكن قولدي بنت شيغيس واي هي تليرا با لوو كل تگيا قفل بقرا ayuu iska doonaya gaarkii ah habeenimadii maxaa la isku soo noqonaya qolana iyadoo wax yar qabatay oo qol cunto diyaarisay qolana aad meel yar oo la huluushay diyaarisay qol xaaba doontay qolabo wax la dhaqaajiyay qol kale waxa isku soo noqonaysa iyadoo waxba la dhaqaajin maalinkii dambe hawl kala la diraya qoladii beenta lahayd halkii uu bay taagan tahay qoladii kale laakiin durba waxa bilowday hor socod iyo مواها progress سيدا هادي لو صعدو قولادا هر صعد كبلو دي وحي قادي ساقول ايو مواها ديال كادي قول هاوشي او كاياراتا ايو مواها هر مركي ايو قولادا كالانا وحا سورتا قادا انا نقفنا قفل هالينا قف والبا او ميل كلو مو او دينا عوكو ويا دي ميلي سوي ما دا ميشرو حال حال كي كرغان نقول مثلا داني سيدي دلوقة فايدة سنة سالة لبدا قول او كالة لكالة نغضو او مثلا مكا بانتا اي خياما دا ايو ارين كاني بلشو او كلو مو حتى مركا دين عكالة اكتو هذا الكو وچيري لكن معنى يالن ماي بل حتى تسالة حكا سوقا دا قف اد بانكو تقاني باو حكوولا بلا مايا مرو مايسا نسا وادكت وادكتا وحسورنا نسا واركي بلانتي كل هالكي كووي من مايا كدين deen skeda maalo walba marku ku sheego muxuu aha been ama shaqadii aad ku balanteen fulil maaye skeda ama shaqadii uu ku dirtay uu ku yiri qabo de hadaad u qaybiso ninkii wixii ba ma waa wadiisi marka yaani hadalkii uu jiray ayaanu hadalkii hadana waxba taray xikmadii ka guureysa hadalkii uu jiray laakiin macna ma yeelanayo marka dhawaaq la iska yiri oo neefka xoolaha ay maxaa ha dhawaaqayo kalum buu hadalkii noqon doona bulshisa haday wada noqoto marka maxaad u baleenaysaa hadalkaasi haddii aduu jirana ma macnu leeyahay macna ma leh adeen en marka laga hadlayo en dhaxgalka bulshada iyo qofku inuu bulshadii kala maamulo en inta badan waxaan aragnaa laba qof oo qofna uu arintaas u jajiban yahay inuu raxno bulshaawi qofna uu arintaas dhibsado oo ka xiray bulshada intii kale en labada qof farqi noocyo u dhaxeeya maxayse iyo maasi wanaagsan horta labadaba midna de mahma oo waa xifad oo bulshada qofna waa bulshada weey xagga bulshada ku wanaagsan yahay qofna waxa laga baahan yahay qof xifad yaqaan iyo aanu muxuu aha dhaxalka lahayn bulshada laakiin xifad kale oo yaqaana u yahay marka de waa xifada bini'aadamku kale leeyahay umbaan ay man ku qiyaasi lahaataa oo qofna dad buu dhaxgelgeliyo xifad caynkaas u leeyahay ka kalena de waa dhaqtaro muxuu aha xifad kale u leeyahay kan kalna beeru yaqaanayo xirfad ka duwan buu leeyahay marka xirfadaha bini'aadamku ay leeyihiin bay ay bigtaas ka mid noqonaysa madama ay dadku isku wada xidhan yihiin qofku ma inuu bulshada dhex galaa hawlihiisa hor socodkiisa iyo qayb qayb ka noqonaysa mise inuu tiisa gaar ka wato dhaqsiitay horta mid hawl kaliya oo kalidii meel qof kalidii ma jirto hawsha aad qabanayso dhan dad baa u baahan oo waxay hawshaadana ku xiran tahay dadka kale macna sameyn meesha hadaanay dadka kale aanay ku xirnayn oo aanay dadka kale u baahnayn marka qof kasto bini'aadamii muqaaladu baa inoo kala muuqday wuxuu leeyahay muxuu aha dhexgalka iyo intaasii way jirtaa ama loo imanayo oo loo baahanyahay wixiisii ama isaga geynaya ama muxuu aha marka waxaas dhaqmaadku bay ka mid noqonayaan kala bedelayaan waa tahay waxaan ku sii saqaynaa guntii gabagabadii qaybii dambe ee barnaamijka marka laga hadlayo buugan dadka maxaa ka dhexeeya runtii mawaadiic iyo cutubyo kala duwan oo dhammaantood falsafadda bulshada ay ka sheekeynaya ma jiraa mawduuc aad si gaar ah
ان اخرستاه وطن هيدا الموضوع السجارة واخريه ودكتوه ومركزي واحد بدل كفاية له هرتا بقول حرين هسي محوها اسفر فرعيسة ومحوها مدبا مدكالة وهدير كاريق اسو دي بيسو ومركا قوه الرئيسي بتل مركا شاكادا تذكر معنا اي شقيان جديد اقوه اني اكل هاي ووحي هاي اينو قفكو اوغادو قف معنا الان اينا نوچرين محوها نرشان قف بن آدمو إلى هاي أبوري ومعنا الآن وأن رأت كل هين نلاشين إلى نشرين رأت كل حتى وحن نقول كرا ك ك لنا عفنا وتسألهن مثلا قف حنون صنيع وحنون قبا هديو حلقة كوكات شو مثلا تسألهن حنون كاسو حلقة يا بينو جارو تذكر كلام وأمك أو أمك ويري هاي ولنا ده حتى لك هذا حمان تعاقف كي oonana yawar meeshan waxa aruurti wad kala haysa una maxaad ku wareerinay iska seexad dabeeto roodhidii waxa ay yeelanaysaa raad oo kale qofka akhri doono buuge hadii wax yeelatay raad wadanka dhama ku baabo qofki ibsenay ba absamiye qof kala dhibaato ku dhacday wixii ba koray dabeetana wadan dhanba ku baabay taas waxa u tahay ana aan يعني بوجتو سيو قفكو قفنا إلى أنو هاي معنا الآن وقف والبن نلو شرات كلية تكلم تي سنة أولية هاي دنا أول بتحس ما كوا وقتها ما كقفك نلو شيء إن إيه هرب مركي نبوا حك حرام تايون إنك جودين هذين وها دنا عاحن وبدنا أنا وين وبدنا نلو شيء واحد نقول إسا هذا على كده قد نلو ليدته هذين دنا عون أكثر وبدنا أنا تنولوشا ديسمبر نوقونسا ماركا كا وا نو هاوينو اخريد وا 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 تشابترز لاي و و وا نوقودا وا خالون كو ديري لها انينو ايغنا بال مخو اها اي ارينتا دادنيمدا ايو ارمها عين كاسو كلا او داتكو انانو شكلكا اون اهين اي وا كولارن جيران او قيمينيا او سيدو قيمكا او تخغليا اي تاهي دادنيمديس وا قفكاس sidoo way tixgeliyo muxuu ahaa hadii la ka dhigo de guud ahaan diinta iyo dhaqmaadka xeerarka wadanka dadka u yaala hadba intuu tixgeliyo ayay markaa dadnimadiisa qofkaas ay leegtahay marka deynu doonayna in dadnimadeenu korodho dabatan nolosheena ay korodho waa inaan aad ugu adkaana qiyamka iyo xeerarka iyo shariicooyinka inoo yaala iyadoo aan de ciidna ku qasbay oo aad maarkta hadii alla ka dhigo iyo ciidna ku qarkeen idna ku qasbayn aad sideeda u fulisa marka inuu heerka wada gaarna laga aybayno aymaan akana development waxa ugu dambeyntii marka laga hadlayo arintani xiriirka iyo waxa dadka ka dhaxeeya dadka maxaad kula talinaysaa bulshada daawanaysa barnaamijkani gaar ahaan arintaasi waxay dadka ka dhaxeeya waxa dadka ka dhaxeeya horta waa weeyaan waa sida ay isugu shaqeynayaan way mar hadayn isugu shaqeynaynaa qof walba inuu xilkiisa ka soo baxa ha oo uga soo baxa ina iyadoon ciidina qasbeyn ciidina calaadinayn oo maartay waxa hadii la ka dhigo xilkiisa qof walba ka soo baxa waa muhiim noloshana waxaad ku leedahay raad baad ku leedahay raad muuqda qof walba ku leeyahay kaalinta uu ka galaan ku leeyahay qofkaasi marka inuu kaalintiisa buuxiyo umba shardi uu aan nolosheena haddu qofku kaalintiisa buuxiyo noo inuu hagaagayna haddu qofku kaalintiisa deesida muxuu aha xun ula dhaqmana dhaafimeena halkana waa inuu ka liidanayna marka qof walba inuu kaalintiisa ilaaliyo xeerarka iyo shariicadiisa iyo muxuu aha hadii la ka dhigana uu ilaaliyo iyadoo cidina qasbeyn cidina hadii la ka dhigo oo muxuu aha ilaalinayno boolis ilaalinayno oo ilaahay uu ka baqayo qofkii doonayay inuu muxuu aha hadii la ka dhigo akhriyo buugaasna buugaasi waa buuga noocaasa muxuu aha halkan waxa ku yara qoran muxuu aha
علامت به هلکا کوتالا کسی و حالیه کسی نو وادد سوار قف مرکا وحیالها آن مثلاً گذیها حقا و میل بکه گهت لیا محوها اینا جد حالا هم حین آن حین مرکا هلکا دوش سره کسی کسی مچیه مرکا و هذلکا اینا گو مرکا هلکا حقا قرآن مثلاً گوری و آن ولی چه دواق یو علا یه سوار کی گوری اینی ادوم وقتی این کلمویان مرکا گوری گونه و همگی وای همگ کستا اما دواق کستا اما هتیال کرد اور کستا اما داد این تدرین این ولی نه می دوول با هنو کلر نه دواق وای مرکا بر ادم که وحی سوی حیران دواقی ی همگی اما دموها این درمیان شنیده همگی اما دادن کی ایراق لکن حالو هدای آکان همگ همگی مگا کمر لرنا مگا هدو تو له مگا آدوب گوری مگاشو مگی بوها کوسو بحیا قاب کیس قاب کیسی مگا گوری آرکتنا مگ عیبا ایا کوسو دو عیه دو قیلو یقانی گوری لکن حالو هن تامله همگ مگا آکان بیگرنه یا دو وقت لكن هذا مقال كوجرن ما يعني يعني مك فرقة هذا أي بوكاسي أنت ستلمامي هذه السلام عليكم.